laha deegaanka ee degmada berbera ayaa kulan laba maalmood qaadanaya u qabtay xubno ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka saaxil kulankaasi oo lagu darsiyey dejinta siyaasadda arrimaha bulshada ee mudnaanta leh ay ka mid ka yihiin ka saarista magaalada ee xoolaha nool wax ka qabashada dadka dhimirka qaba iyo daryeelidda iyo wacyigelinta dadka aydiska qaba waxaana kulankaasi furay guddoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi oo ku booriyey kulankaasi ka qaybgalayaashiin ay arrimo wax ku ool ah isla qaataan bulshadu ay wax uga qabato goobahaasi muhiimka ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera cabdishakuur cidin ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in guddiyada xildhibaanadu ay shaqadooda gutaan islamarkaana ay bulshada goobihii loo baahnaa kala shaqeeya waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa reer berbera degmada berbera iyo gobolka saaxilba saddexaa qodob ee uu shirkan ajandihiisu yahay in aad maskaxda loo furo dibadeedna ay wadatashi ka sameyno maadaama aynaan ahayn diktaatiiryada inaan ku shaqaynin aan ku shaqayno wadatashi guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada berbera cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf ayaa isna tilmaamay in kulankani ay kaga hadlayaan saddexdaasi qodob ee muhiimka ah ee quseeya arrimaha bulshada agaasimaha hay-adda wadaniga yufeenko cabdicasiis siciid saalax ayaa isaguna ka warramay in kulankaasi ka dambeeyey qodobo ka soo baxay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee berbera taasoo fulinteeda lagala tashanayo bulshada qaybaheeda kala duwan kulankan ayaa inta uu socdo waxaa ka qayb qaadanaya cuqaasha guddiyada xaafadaha culimada isudawayaasha wasaaradaha ee gobolka iyo ururada bulshada waxaana iska kaashaday qabsoomidiisa kulankaasi guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee berbera iyo hay-adda wadaniga yufenko cabdikariim siciid saalax hon cable tv magaalada berbera